nin walbo gar weyn wadaad ma aha, islaam walbo jalbaab weynna sheekhad ma aha. Ninkii sheekh shantay ahaa ee laga fariisan waayey baraha bulshada waa sheexaarigii wadaad xumihii sheekh shantay ahaa, caawa dhiiqu dhex fadhiya, musqul buu ku dhex jiraa, shimbirtii duulduul badani mar bay libaax aflabadan dalaq tiraahdaa. Ninkii sheekh shantay ahaa ee laga nasan waayey caawa xabsigu ku nasanaya, xabsigu liinta ku cabaya. Jilicow horaan biyo liindhanaana ugu soo cabay. Bentii wey godka madaxtooyaduna waan soo arkay, jilicuna waan soo arkay mar kale. Markii intaas waa xabsi lagu soo marinayey, adiguma Mossad baad ahayd mise waxaad ahayd National Army-ga ama ciidamada Red Army-ga loo yaqaan? Intaasoo dambi u ah gashay maxay ahayd walaalo aanan ogeyn? Wax badan oo aan dowladda ku ogaha jirto. Maxay waa lii xiray? Annagaa yaab aragnay. Sheikh Shantay oo kale waa noo dhiman yahay. Sheikh maalin walba xabsi u taagan, Sheikh maalin walba dacwo u taagan, Sheikh maalin walba dood u taagan, Sheikh maalin walba reaction u taagan. Intee lagu wadaa hee? Intee u socotaa saaxiibo? Ma joogtido? Ciidana iga dambeeya, saraakiil baa iga dambeysa. Heblaayey waa dilayaa, maxkamadaan la aqoon baan geynaya. Intee taal maxkamadda uu sheegaya? Ma dowladba, ma shabaabba, waa lagu wareeray. Soo dhawaada daawadayaal, waa ninkii Maxamed Tarsan ahaa oo doonaya inuu reaction ka bixiyo wadaadkii Sheikh Shantay ahaa oo caawa xabsi ku jira. Sidaan ognahay, Sheikh Shantay wuxuu ahaa wadaad kun yar socda dhawaangal ah oo doonayay inuu ka dhex muuqdo saaxada ay culimmadu ku khudbeeyaan ama khadiibnimada waxa loo yaqaano. Haba iska khudbeeyo, dhibaato ma lahayn, laakiin masaajiddii ayuu orod intu ku galay orod uga baxay. Khudbad walba la jeedinayay anaa jeedinaya ayuu yiraahday, seef laboodnimu ku darsaday, hanjabaadna waa ku daray. Qof walaala qofku arko waa ku dilayaa, waa ku xirayaa. Dad aan diintuba xukumin oo aan masarooyin la isku khilaafsan yahay oo culimmada waaweyn ee fiqigu ay ku doodayaan oo la isku haysto ayuu dhexda ka galay. Marka ninkii Sheikh Shantay ahaa hadda xabsigu ku jiraa, cidna eedi maayo. Soomaalidu waxay horey ugu mahmahaday bannaankiis mare maradiisa oodima qabsato. Haddii uu tartiib isaga socon lahaa oo wadaad kun yar socda noqon lahaa, maanta waa baraari lahaa. Sheikh Shantay laba dalool waxaa caawa loo xiray hanjabaad iyo amar ku taagleen. Hebel waa dilayaa, heblaayey waa dilayaa, maxkamadaan la aqoon baan geynaya. Intee taal maxkamadda uu sheegaya? Bentii wey, xaggee? Ma dowladba, ma shabaabba, waa lagu wareeray. Sheikh Shantay marka in la xiro dadkaaba doonayeyba, war qof bal baraha bulshada ku jira oo la doonayo in la xiraa ma jiro aan Sheikh Shantay ahay. Sababtu maxaa weeye? Ka caawin ka dheereeyey, waa orday, orodkiisa orodkii fardaha waa dhaafo, diyaarad buu maraya. Sheikh Shantay wuxuu u baahan yahay ugu yaraan xabsi ku hayn 3 sano, 4 sano u baahan yahay. Waa in lasoo jug dhabaa, waa in loo miir celiya. Nin walbo gar weyn wadaad maaha, islaam walbo jalbaab weynna sheekhad maaha. Ninkii Sheikh Shantay ahaa ee laga fariisan waayey baraha bulshada waa sheexaarigii wadaad xumihii Sheikh Shantay ahaa, caawa dhiiqu dhex fadhiya, musqul buu ku dhex jiraa. Sababtuna wax kale maaha, waxa uu sheegay in dhalinyarada ciyaal xaafadeedka ama loo yaqaan ciyaal weerada ama ciyaal fiicalida ee tuuriyada ku dagaalama ee dadka dhaca ama mararka qaarkood telefoonada ka baada dhexdooduna isdila, inay awood leeyihiin ayuu sheegay, oo ay canshuur ka qaadaan qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Muqdisho, gaar ahaana gawaarida xamuulka qaada ee gobollada u baxa. Baabuurta degmada dekedda Muqdisho gashay waaweynka saleex canshuur bay ka qaadaan, qof igu beyni kara ma jiri. Ciyaal weera waxay ka qaadaan canshuur $8 bay ka qaadaan habeen walbo, canshuuray ka qaadaan. Marka arrintaas loo haystaa, waxay noqotay arrin aan sal iyo raatoona lahayn oo been cad ah oo uu ka sheegay ammaanka magaalada iyo dhalinyaradaasba. Sheikh Shantay waa wadaadka keliya ee gurigiisa mimbarka ku samaystay, masaajidka u ekaysiiyey, ee aan hal qof tujin, hal qof xataa lama tukado, keligii weeye. Hal wiilaa la joogo oo kahormaana muuqaalada ka duuduuba, kadibna waa ka tagaa. Salaad inuu tukado, inuusan tukan lama arag. Markii laga soo buriyey masaajidkii Cabdicasiis ku yaalay, baa ugu dambeysay Sheikh Shantay in la arko isagoo masaajidka tukanaya. Muuqaal buu soo duubay 4 saacadood, waa online reaction saacad ka hor, saacad kadib, update waxyaabii adduunka dhacay, banaanadii haystay, tii isqaawisay, waa kan mar walba hal muuqaal kasoo kalkicinaya. YouTube-leedii uu ka dheereeyeyba waa la yaabayba. Malaha reactionkani waa kaygii ugu horreeyey. Waan u baahanahay mararka qaarkood inaan iska qosolo, iska qaraaxaysano, sidoo kaletuna dhacdooyinkii aan warbixinada u timi jiray qaarkood aan si kaftana iska baashaal camal aan u tibinno. Soo dhawaada like saar bogga Maxamed Tarsan, siina share garee. Mahadsani. Sheikh Shantay culimmada dhexdeeda wuxuu ka noqday tuke cambaar leh, wuxuuna dheer yahay seef laboodnimo, hanjabaad, been abuur iyo propagand. TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, war dhalinyaradu waa nefsan weysay.
وذات هديهن والهان والهان هديهن عدوا دافع يوم لها بدو البر reaction وخصوب بحنايا كي لصوا هذا وصل جوابية دق دق مال والبدير لين كخوف صوب صارا نكاسي أنا قوي جيابي وذات واحد دافع واحد جوستي تنتي حوا أبوك جرنا يا وكدم باب منه وذات واي هاي لكن وذات عصر أولي وولي بقى فوق وان حشوني فواحشتي وناقي وحلو سوق صيا هي هذه الدولة دا أيوه هذا نحق عليه لامه أمانك بوليسكي أي وحش شيء أمانك مقال وحش شيء وحبطنا في مايو شيخ شنطاي وحش شيء إن هذا برا هذا حبس علينا ونور جير وحري حبس يكوي المجال هذا مقدس شو مركي أنت سوي حبس اللي جسوا مرينا يجي هذا قوم موساد بعد هيد يسوي واحد على نشل الأرمجة أما إذا ما ذا هاد الأرمجة لو يقان أنت سوي دمبيو أقش محي ولا لو أنا أقول أنا جاي يا برقني شيخ شنطاي أكل ونور دمي هاي شيخ ماله والبحبس وتاعه شيخ ماله والبدعوه وتاعه شيخ ماله والبضوض وتاعه شيخ ماله والرياكشن وتاعه انت هالقوة ذاهي انت أسعو تاع صاحبه مجوك تدو أدونك والله عريا لسقرنو يا أبو دمين عاو حبس الله مترى سال لي تاقنو أنا كان جيل مئة هيد رقم مئة هيدار بيه ديه بشارو بشارو رمان أمد الصوماليات ميلو البيت دافها عالم كجوغان متاهي هو يقوري جيدة جوكتال لكن دوني سايني دقالي سميسو مسي تاي قف شقيا اوانو كوفي لين مشاركو او رادين ايا دقالي ديريا ان بدن ما كوفي كرتي اناد غنعسي سميسو تبارتو سي مكورون شاكتاي وحان كوهاي نا فرصاد غنعسي اواد كغاشا غيسان كرتو ودمو غار ايا بقول يو لحدان دل ماناجر عثمان واقفك سوماليا دي كود حلي غنعسي اقوين forever living وحو عاويي داد بدن او كسابول هادي قارد افريكا كو عيران كو في اللين كو قادن ايا يوروب ايو نورث اميريكا ايو قار شغل آن كو نغضي ايشيا وحونا كمي دها سنده او قدن بيي داد كو قوليستي ابال مرنو آدو قيمة بدن عثمان وحا او ديار او يهي انو كا عاويو سيدي آد هرو مر اوغا غاري لهيد غنعسي غاغا هدابا هدي آد همون او قبطو اناد كفايدي ستو فرصد دن غنعسي فضلان سو وعوي سب نمبر بلاس هل افرتن يوكو لحظن يوشن تضباطن يساقال سيديتن كنتون يساده سيادو غفا ايدي ستو فرصد دن غنعسي واينا نغطا قفا يكاقو انتهاي انو اسبدل كسامي يو نولوشا ديوان قلين تا شركة دووان العقل آن وحاسي قصبا انا دلبتو الاب تا شركة دووه الابادو تا يسر ريسا وحاد نكو سييبين دون تا تفاريق فايداد اما معاش كانا ديگا اسكالي دقالها وفي عاني اد كو اديگان كرتو واسدح بغول يو سقاشن يو سيديا دولار دق دق اوغا فايدي ستو اتنادي دي اسكنا ديوان قلي شركة دا forever living